xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga wadani maxamed sadiiq dhame ayaa maanta mar warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa waxa uu dhaliilo xooggan u soo jeediyey guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa isagoo sheegay inay ku fashilmeen xilkay hayaan waa sidii isagoo hadalka u dhegay isagoo dhanka kalena ka hadlaya arrimihii xilka lagaga qaaday mas-uuliyiintii somalilan ee wasaaradaha isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa guddida maamul wanaagga qaranka Soomaaliland waxay jiraan hadda muddo laga joogo 10 sannadood. Waxaa lagu aasaasay xeer lambar 8/2012. Ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasayna waxay ahayd kormeeridda habsami socodka hawl maalmeedka hay-adaha qaranka, baarista iyo dabagalka daldaloolooyinka qaranka. Guddidaasi khilaafkan maanta taagan waa khilaafkii labaad ee soo kala dhex gala guddoomiyihii kan ka horreeyey. Waxaa xilka laga qaaday isagoo salaad ku maqan. Guddoomiyahan maanta xilka laga qaaday ee darraad xilka laga qaadayna waxaa xilka laga qaaday isagoo isna quraac ku maqan. Guddiduna shan xurood bay ka koobantay. Waa guddida maamul wanaagga qaranka u qaabilsanahay haddana hay-addaasi halkay ka taagantahay maamul xumo iyo waxa weeye nidaam darro aan isqancin karin ee 5 qof ee ka tirsan inta xafiis fadhiistaan aanay odhan karaynin mudaxileedkan qofkana ku habboon iyo adiga xilka waan kaa qaaday iyagoo raaciya xilku. Guddoomiyahan hadda xilka ay ka qaadeen doraad shalay xafiiska markuu galay xafiiska la qufuluu jabsaday isagu xafiiska shirka saas ugu qabtay. Yacni maamul xumada iyo mas-uuliyad darrada weyn ayaad arkaysaa. Horta waa ta noocaas. Guddidan qaranka waxay ugu asteysan tahay kaalin weyn. Guddidan intii ay jirtay weli soomaay saarin hal ribood oo ka waramaya maamul xumada jirta ama ribood toosinaya galdaloolooyinka hay-adaheena aynu aragnay ee waxa weeye cayn iyo bayd isku beelbeelay. Weli may sheegin muddada ay jireen institution ay baareen oo ay ku arkeen maamul xumo iyo waxa weeye gaaris shaqo oo sixitaan u sameeyeen. Baarlamaanka ribood may horgeyn, madaxweynaha ribood may gudbin. Halka milyan ee dollar lacagta ku dhowey budgetkooga ah waxay qaranka ka anfici lahayd in dugsiyo lagu dhiso, in derby chiefta lagu daryeelo, in abaaraha lagaga hortago. Mar haddaanu institutionkan jiritaankiisa qaanuuniga ahi iyo shaqadoodu aanay iswaafaqsanayn oo aanay qaranka kaalin kaga beegnayn oonay wax tari karaynin, annagu xisbi ahaan waxaan aaminsanay in horta la kala dilo. Weliba xubnaha qaar muddoxileedku ka dhammaaday, waayo wuxuu qorayaa xeerka lagu aasaasay guddidani in muddoxileedku horta ay yihiin 4 sannadood. Waxaa qoraya qodobka 8-aad firqadiisa 1-aad. Xubnaha qaar way dhaafeen horta muddoxileedkii xalaash ahaa ee ahayd ee la dooray. Waajibna waxaa in xubnaha ama dub loo magacaabo ama la kala dilo. Guddoomiye ku-xigeenka doraa la doortay weli lama horgeynin golaha baarlamaanka sida uu dhigayo qodobka 114-aad ee dastuurka. Hay-adaha cidda lagu soo magacaabo ansixinta ka hor iyadoo aan la dhaarin in xil uu qofkaasi la wareego ama xil kale loo doortaa dee waa nidaam darro iyo sharci darro. Waxay ahayd guddoomiyaha cusub inuu horta sugo ku-xigeenka cusub inta la ansixinayo ee golaha baarlamaanka uu horyaallo. Su-aashu waxay tahay guddida maamul wanaagga ma u baahanay mise uma baahnay? Jawaabta oo gaaban waa maya. Muxurkeeduna waxa weeye institution waxaa loo baahdaa marka uu baylaha jirta qabyo tirayo ee uu qaranka kusoo kordhinayo shaqo manfacle. Laakiin marka qaranka uu kusoo kordhinayo culays maaliyadeed iyo budget looma baahna. Annaguna waxaanu aaminsanay guddidaasi in waxa weeye golaha wakiiladu ay xeerka tirtiraan, guddidaana la baabiiyo, miisaaniyadda cusub ee la sameynayana la ansixinayana laga reebo xerka ay ku leeyihiin guddida maamul wanaag, maadaama ujeedooyinkii iyo himilooyinkii laga lahaa ay fashilmeen oo ay meesha ka baxeen oo aanay jirin. Imankaa dhalinyarada ahee joogana hadduu madaxweynaha qaranku la doonayo shaqo abuur
waxaan isagana u soo jeedinay sidii guddiyada kale iyo xubnaha kale xilka laga qaado loogu sameyn jiray gunnada guddida tacliinta sare ee 12 maraysa in iyagana horta la geeyo guddidii la geyn jiray dadka aan loo baahnay inay shaqo qaban karin. Waxaan u soo jeedinaynaa guddidaas qaranka iyo dalkaba dhagxumay ku yihiin, sumcad darrana waxay ku yihiin qiyamka dadka iyo dowladnimada iyo waxa weeye damiirkeena, iyagoo sharcigoogu yahay iyo jiritaankoogu guddidii maamul wanaagga inay maanta noqdeen guddida maamul xumada iyo musuqa iyagu oo aanay hal hay'ad intay dabagalaan aanay sheegi karin maamul xumada ka jirta in institutionka baahi uma qabno, qarankana wuxuu ku yahay dhiigbax iyo culays maaliyadeed oo inagu soo kordhay. Waxaanu degdeg ugu baaqaynaa in la kala diro oo laga saaro meesha la baabiiyo oo aanay sii jirin, nimankaasina aanay qaranka ka qaadan miisaaniyad aanay wax ugu qabanayn. Miisaaniyadoodii waxa la kordhiyey sanadkan 113% iyadoo aanay iyagu kordhin shaqadoodii iyo maamul wanaagii qabanayeen iyo institutionka. Annaguna xisbi ahaan waxaanu u aragnaa shaqada ugu weynee guddidaasi haysa waa kala wareejinta xilalka mas-uuliyiinta xukuumadda. Intaana waxaa qaban kara xafiis la hoos geeyey institution kale inuu riboodada iyo waraaqaha iyo faylalka u kala wareejiyo labada agaasime iyo labada wasiir iyo labada isuduwe ee xilka la kala wareegayo. Laakiin ma qabno institution leh jiritaan shaqsiyo qaanuuni inuu ahaado kala wareejinta xafiisyada xukuumadda iyo xilalka. Waa mahadsantihiin. Wararka iftiin Soomaali TV Hargeysa.